halkani waa deegaanka Balaaris oo ka tirsan gobolka Saraar waxaana lagu qabtay munaasabad shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu gudoonsiinayo arday xifdiyey quraanka kariimka kana baxday madrasada deegaanka Balaaris madrasadan oo ay maal galiyeen wax garad iyo mas'uuliyiin ka soo jeeda deegaankaasi Balaaris oo ka mid yahay ganacsade Axmed Warsame oo yaan xirsi Xaaji Daahir iyo xubno kale ayaa waxa munaasabada lagu qabtay ardaydaasi xifdiyey quraanka kariimka ka soo qayb galay maamulka dawladda hoose ee degmada Caynaba wasaaradda diinta iyo qaafta isuduwayaal iyo mas'uuliyiin kale munaasabadan ayaa waxa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynaba Cabdi Xaafid Libaax Salaax xildhibaan Maxamed Axmed Galasaajin oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynaba isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga Maxamed Daahir Cabdi ganacsade Axmed Warsame aqoonyahan xirsi Xaaji Daahir culimo awdiin iyo mas'uuliyiin iyo waliba maamulaha madrasada deegaankaasi Balaaris ayaa dhamaantood boo hambalyeeyeen ardayda xifdiyey quraanka kariimka ila kum la yurdukum wallahu wa rusuluhu wa haqqu an yurdu haqqu an yurduhu in kaanu مؤمنين ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبيهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون inta in labadeed ku dhawdhow oo iyaga ka sareeyba ayaa ka baxay madrasada marka taa qudheeda in deeq wax lagu qaato oo bal dadkii waxa weeyaan caruurtoodii ka saaray yaha arkaan maanta inay wax weey qalin jabin lahaayeen ama waqti ka horaysay qalin jabin lahaayeen arday kalena iyaguna way dhawdhow yihiin oo waxay marayaan 82 saddex arday baan filayaa Usama Cabdi saddex arday ayaa 82 jis maray waxa ka dhinaa waa maxay waa laba jis marka taa waxa weeyaan aad iyo aad lagu dadaalo qodob kale kolle waxa jira kutub baa jirta ardayda hadii ahaan marka Axmed Warsame khayr laa siyo u siday runtii deema Axmed Warsame de tacab buu gashaday iyo ragii kale la gashadayba Ilaahay waxaynu u baraynaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu miisaanka xasanaad ugu daro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu boos jannada uga dhiso inta hadaan wax weyn jiri lahayn intaas arday soo maatmaadeen macallina ma imaadeen marka taasna insha Allah waa baraarujinaya ardayda tiradeedu waa 4 ku dadaalay khayr Allah siiye nin halka ku xisi doono Ismaaciil Haaji Daahir in ardaydaas ay qalin jabiso oo ay soo baxdo kaalin lixaad uu ka qaato in markii la guuray ay soo ururtana kaalin lixaad uu ka qaato qofka xaqiisa lama qariyo limitis ardaydu mar bay quraanka dhamays insha Allah aniga horta magacayga waxa la dhahay Cabdiraxmaan Aadan Maxamed macallinki madrasada Balaariseed hagan ka soo baxay iyo sistamkayga waxbarashadu markiska weynay hargeysa ku yaalo wey insha Allah madrasada waxay furnayd laba sano 8 bilood saas qiyaastii in maayo laba kelmadood ma oranayaa horta ardayda waxaan leenahay hambalyeenu leenahay ardayda imi ka dhameysay kuwa kale ku soo jirana waxaan leenahay sidaas oo kale u dadaala waxaan una leenahay intaas oo awgala si dhawaatan weey sida hore loo sheegay cilmiga kala harina halka ka wada imin kun baa bilowdeen qodobka labaad aan oranayaa waxa weeyaan waa waalidiinta waalidow sida culimadu sheegtay ardayga aad madrasada keentay waad iskaga hadhaysaa soo maaragtid hadduu arigu kaa lumo iyo hadduu geelu kaa lumo iyo hadday wax kale habsaamaan ardaygaa dib ugu soo noqon maysid haddii aad doonaysid weeye inuu meel gaadho weeye soomaalidu waxay tiraahdaa geesinimadu waxaa la yidhi waa yaro cagaar dhulka lagu xijiyo soomaa saddex muddo yaro aad ilmaha ka sabirto u weeye intaas ayuu qofku wax ku noqonayaa intaa marka laga yimaado sida culimadu noo sheegtay qofkii qof wax bara ama waalidnimaha ku baro horta tawaalidka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalinta qiyaame waalidkii ubadkiisa quraan baray in loo gelinayo taaj dahaba dadku wada arkaya dee ala ruusul khalaaiq dibadna waa oranaya maxaan ku mutaystay waxa loo leeyahay ilmahaagii aad quraanka bartay
ayaad ku mutaysatay aad waxaan ugu mahadcelinayaa ilaa heer wasiir ilaa ninka la yiraahdo hadii axmed warsame cid kasta xirsi cid kasta oo arintaa isku xidhay oo jundigaa gelisay oo dhaqaalaha ku bixisay oo noo soo dirtay macalin noo soo xushay aad iyo aad bay u mahadsanyahay kulley toole ciddan noo timi ee ilaahiyo hargeysa ilaahiyo waxaan kugu jidka dheer soo martay markii horena dhaqaalaha iyo hadaalaba kuuriya maskaxdaba ku bixisay ardaydan soo baxday maanta midhaheeda ay soo baxeen in badan ay ku dadaaleen waa u mahadcelinaynaa ilaahay waa u mahadcelinaynaa ku soo baxday waxaan leenahay nasiib baaleedihiin reer ballaadhiseed maadaama maanta aynu maaragtaay jaranjaradii koobaad oo qur-aanku uu dhammaaday aynu taagannahay laakiin geedigii ay ku socotay maaragtaay tacliintu waa bilow innaga ujeeddadeennu waxa weeye waa waxbarasho waad ogtihiin oo reer ballaadhiseedow dee waqtigaynu malcaamadda bilownay waxaynala soo marray dee waynu ognahay waa duco iyo dardaaran dardaaran haddaan ka horreeyo waalidow wuxuu sheegay shiikho ilaahay ka jisaayse iyo malcaamada hayaa inay ardaydu laba qaybood ay tahay qayb magaalada ka timaada iyo qayb miyiga ka timaada oo uu sheegay weliba in kuwa miyigu ay badanaa markay meelo dhexe qur-aanka soo gaadhaan la kaxaysanayo waalidow waxaan kugula dardaarmayaa oo aan ku leeyahay hadduu ardaygaagu aad doonayso inuu la misaal noqdo kuwa caalamka iyo madaxda ah ee waxa weeye haga kuwa aqoonta leh waa inaad ku dayataa oo aad u daysaa halka cilmiga iyo ay taalo aqoonta maanta madashani waa madasha adduunka ugu qiimaha badan leh waa madal qurxoon sharfan oo ku sharfan qur-aankii ilaahay wax la bartana waxaa ugu fiican qur-aanka ilaahay baa ugu fiican ilaahay qalbiyadeena ha ku sugo diinta ilaahay qalbiyadeena diinta ha ku sugo ardayda yara ubaxa ah ee qur-aanka ilaahay dhammaysay iyo waalidiintii ku tacabtay way ammaanan yihiin ardayda waxaan kula dardaarmayaa awrka awrku hadduu seetada furto wuu baxsadaa diintii ilaahay haddaad barato oo aad dib u eegi weydo oo aad ku celcelin weydo qur-aanka ilaahay ku celcelin weydo awrkaa seetada furtay baad noqonaysaayo bacal salaam waxaynu maanta joognaa madal la yimaado madasha ugu qiimaha badan oo ah inaynu hambalyeyno ubaxa yar dhallinyarada ah ee qur-aanka ilaahay xifdiyey aynuna hambaliyo una ducayno ayaa maanta ugu mudan waxaynu halkan u joogno ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa dhallinyarada qur-aanka dhammaysay iyo kuwa daba socdaba ilaahay inuu dariiqa saxda ah mariyo qur-aankoodana fahansiiyo midda kale waxaan u dhaafayaa macalinka madrasada gacanta ku haya uu hadlay ana ariga badi awrka ku dar geela waynu naqaanaa idaa awrka ku dar waynu naqaanaa orgagan riyaa ku dar waynu naqaanaa laakiin waxaanu loo baahan yahay inaynu sidaynu ariga iyo geela iyo ubadana idaaba inaynu dhallinyarada iyo ubax soo koriyeen u ilaalino haddii maqsadkeennu hal meel noqdo maanta waynoogno abaar baa dabada laisu geliyey haddee roob gugii dhoweyd dee roob lama helin deertii maanta insha allah soaan si wanaagsan si wanaagsan intay u daaysay ayay u muuqataa abaaru way dhacaysaa gooray timaadaba laakiin waxa ubaxa hadhaya ee dadka u hadhaya waa dadka dadkaasaa loo baha inaa ku tacabtaanoo juhdi badan gelisaan dhammayntiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka saraar cabdiraxmaan cali ibraahim isagoo waalidiinta kala duwan ee ardaydooda aanay madarisada dhiganna ugu kula dardaarmay inay ardaydooda keenaan madarisadani aynu ku baariganay ardada qur-aanka baratay halkan waxaanu ka salaamaynaa ardada oo u baariganaa iyo waalidkii iyo macalimiintii intii kusoo tabcday iyo raggii juudiga geliyey ee madarisada u dhisay ee u maalgeliyey ee intaaba gacanta korka kaga hayay ee u arrintaa usoo taxay ee halkaa u keenay reer ballaadhiseed anu markaanu tuulooyin badan marnay tuuladii aan ilaahay cid u dirin oo saas axmed wasame iyo raggaa la midkaa aan saasoo kale tuulada ilaahay u dirin aan wax badan uga jirin
تولد ويد ذا شيء نم تولد إلى هاي عدوم بصدرة ما حد يسمى ستي ما عامد يسمى ستي قرآن كبير دميان قارنا من عامد باشكتها واحد يديس مساتك هالكوها مركا وإلى هاي بعدين صدرة علمي إذن كو يمي قريني معلمين تلا كتب تلا رجع إذن كسبورة يلا إذن كتاجر يا مركا تاجر دا إذن وين حج تندي إذن ندد باتين لو يمي ديجان كو أمني وقد ما أنتينا وحالك عسى أبال مرنك لدوان وكم ذي هاي كتابك القرآن الكريم كله جود دنسي أردي ذكر دوان ذي حفظ ذي القرآن الكريم كا حديثهن أو كده غي جن عسى أحمد ورسمه جامع بود عدي وربهند القرآن كسماري الآن عينا بقى